halka ay noo muuqataa wax weeyaan dooxi wartaabadu joogaan waddadan oo aada iyo aada u muhiim ah isku xidi doonta magaalada hargeysa weliba meelo muhiim ah waddadan oo ka tallaabi doonta dooxa weyn ee magaalada hargeysa oo isku xidri doonta labada qeybood ama labada daamood ee magaalada hargeysa waddadan oo kasoo bilaami doonta waddada labada boqol soo dhex mari doonta soo dhex mari doonta markay waddadu ka timaado labada boqol suuqa weyn eejig jigayaar soo dhexmari doonta iyadoo soo mari doonta safari area soo kareys garoon doonta waddada ka imanaysa madaxtooyada ama tegeysa madaxtooyada waddadan oo kasoo bilaami doonta wadada labada boqol ee waqooyiga magaalada hargeysa waddadan oo aada iyo aada u muhiim ah oo fududayn doonta isku socodka gaadiidka fududeyn doonta socodka magaalada hargeysa in xaafadaha magaalada hargeysa siaroo fudud aada ku tegtied waa waddo aada iyo aada u muhiim a halkan aan ka laabanay iminka waxa weeyaan safaari hotel agtiisa markaa waddada halkan bay ka bilaabmeysaa iyadoo toos degid toos u uh, tegi doontaa brishka maxaa dooxa magaalada hargeysa sorey dooxa weyn ee magaalada hargeysa iyadoo waddadu ka gudbi doontaa dooxa uh, halkaasi uh, dadka halkaa degan dooxa marka laga gudbo markay imanayaan uh, suuqa magaalada hargeysa meelo kaloo ay kasoo wareegi jireen imika laakin halkaasay uh, kasoo dooctuuri doonaan iyadoo xaafada sheikh nuur faluuja xaafado badan oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada hargeysa koonfur galbeed weliba ayaa waxay ufududaan doontaa in ay imaadaan suuqa weyn ee jigjigeed dhowr daqiiqo inay ku imaadaan ayaa ufududaan doontaa marka wadadii waa tan waxaan jecleystay in aan idinla wadaago aada aragtaan horumarka wadanka ka socda hadday u imaadno qaabka waddada o loo dhisayo iminka wax weyn baa iska bedelay marka la barbar dhigo qaababkii hore ee loo dhisi jiray wadooyinka si qwalitybaloo si qwality le ayaa loo dhisaya sidii horeaa u naqaanay sika fiican iyadoo awoodda la saarayo inayna waddadu dib u jajabeen iyadoo la saarayo inaan waddada la shaxaadeen iyadoo qaab wanaagsan oo inti karaanka ah loo <Sedlingalı> shaqeynayo aqoon ahaan iyo kharash ahaan iyo dhaqaal ahaanba xaggan iminka shaqaa ka socota waddada waxaa la sameynaya dhinacii ay biyuhu mari lahaayeen si ayna waddadu markaaba dhaawac u soo gaarin roobabka iyo ciidda waddada soo gelisa awgeed ayaa si khibrad leh loo hagaajinaya iminka markaa waxaanu soconaa dhanka oogada ama koonfurta magaalada hargeysa iyadoo e, inoo muuqan doonto buurihii soo jeeday ee dhanka koonfurta xaafadaha aadu ma kala aqaano laakiin e, faluuja cha... xaafado badan oo bartaa ku yaala oo soo wareegi jiray markay imanayaan suuqan jigjigiyar ayaa si fudud waxay ku imanayaan jigjigiyar dhowr dhaqiiqo gudaha sidoo kale waxaa jirta waddo kale oo mareysa boqol jire marka si toosa ugu dhacaysa xaafadda sheikh nuur oo buurtaimakaanu kusii socono agteeda ah waddadaasi iyaduna waxay mareysaa dhankan iminka midigta naga mareysa marka haddeyn xag a u noqono midigta ama aynu marno sacaadadiin ferniture areada waddadaasina waxay tegeysaa iyadona dooxa ka gudbaysaa iyadna insha alla waan idinla soo wadaagi doonaa halkan arkeysaan qaabka loo sameeyey qaabkii wadada loo sameeyey si ay biymarka halka waxaa loogu talagalay in biyuhu maraan s din sheegayy qeybtan waa lasoo dhameeyaan filayaa dhinaca hore inaga horeysa laftirkeeda waxaa jira meelihii ubaahan in bris laga sameeyo sidoo kale waxaa laga sameeyey bris xagga hore inagu horeysa si ayna wadada u kalogeyn li xiliga roobka uu da-ayo marka waxaa jira muuqaalo badan ooan soo gelinay janalka oo ku saabsan horumarka iyo isbedelka magaalada hargeysa insha allah muuqaalo kalena waan soo gelin doonaa wixii kusoo kordha magaalada hargeysa horumarkeeda wadooyinka dhismayaasha dhaqaalaha suuqyada wax kasta oo insha allah ku saabsan horumarka marka janalka waxaad ka heli doontaa vidioyo hore oo kusaabsan meelo kaladuwan oo magaalada hargeysalaga yaaba ina ku qanciyaan alkan wawaa briskaale diisheegayy ama biyo hoos marayaan si ayna waddada dul marin markaa dooxi weynaa weli maynu gaarin markaawaa brish yar oo aan sii weyneyn markaa inshaa allah muuqaalibkan gudihiisa waxaan tusi doonaa qeybta jigjigeer ama qeybta xigta gantaalaha qeybta laiskaga dalman doonaan ama la sameyn doono ay iskaga xidmi doonaan waddada labada boqol iyo waddadan jigjigeer tegeysaa xaafadahan koonfurta magaalada hargeysa gaar ahaan qeybta galbeedka halkaa ay noo muuqataa waxweyaan dooxi hartaa badu joogaan hagaana faluujaiyo waxaad arkaysaan burihii iyo xaafadii sheekh nuur markaa waddadan waxaa isku xodhaysaa jigjigi yar agaa ka muuqata dhinacna waxa weeyaan dhinaci gantaalaha iminka waxaanjoognaa dhinacii ku beegneyd waddada labada boqol iyo waddada jigjigeer isku xiraysay halkaas ayay mareysaa waa xeedo bartaasi waddadii labada boqol guryahaas dibadooda meel fog bay mareysaa marka halkaasa laga soo qaadi doonaa insha allah waddada haddii ala idhaaho bartan ayay soo mari doontaa halkan oo iminka buurba haaan jirta bartani qabuurtii waa la kala jeexay marka imika haddii aan halkan toosu socono halkii iminka aan duubeynay wadadii imikaan idin duubaya cusbeyd ayay inagu radaysaa marka halkan berigii hore buur bahan jirtay hadaynu socono waddadii baan ku dhacaynaa arka buurti waala kala jeexay hakan xaafado reer ba degan guryaa ka dhisan wadaduna haga dhexday mari doontaa inshaa alla haddii ala ilaaho markaa bartan markaa waddadu markaa qofka ka imaada wadada labada boqol ama ka imaadaa n hargeysa waddadaasoo maraa labada boqol siaro fudud buu halkan markaaba isagoo jaamki magaalada hargeysa kasoo wareegay ay bartan kaga soo dhacaya wadada jijr kidoonan hargesataaaal dhawaanbajqeybtaa dhiso lasku xio imaka shaqooyin badan bay e, dowladda hoose iyo mayirka ay wadaan meelo badan oo e, wadooyin badan oo muhiima aan waxa jiraa aan idin soo duubeen marka maasha allah masha allah tabaarak allh haddayn imaka hore u socno waxaan arkeynaa wadadii chik jigjigiar uh, sidoo kale waxaa jirta waddo kale oo bartaa ka laabata intaan uh, so la gaarin horo aan loo socon waddadaas waxay tegeysaa gantaalaha qeybta shishe wadadaas w wareegeysawaxa mar basaskaaw ag maraan alkaas kaga dhacasadawadadilabadabool marka qofkii doonaya tan makala dhiso alka marku joogo qofku labashanbuleey n wadada la dhisi doono in maro otaa kala maro iyoin maro tsedwaedjiraa a dhac maali hore kasoo duubay taana w mari karamara wadooyin badan badan oon aanan tegin baa jirta oo intan waa inta ii dha dhow unbaan tagaa laakiin magaaladii maalin dhow la arki maayo meel aan wadaa hayn insha allah wadooyin badan baa socda insha allah haday noo suurta gashowaan soo duubi doonaa xaafadda niw hargeysa maxamed mooge masalaha suuqyada waaweyn suuqa hargeysaoo iyadana la banaynayo meelo badan ayaa jirta iyaduna ooiyadana inshaa allah aan soo duubi doono markaa halkan iminka waatan waddadii jigjigee bartan ba caadi wadada uga bilaameysaa intan waa iska xaafado suuq wixii intan kada ka dambeeya ayuu suuq a caadi uga bilaamaya markaa waddadii adin sheegayay ee tegeysay basaska xara or xaggaas axaabta waa inoo mar kale iyo muuqaal kale aada iyo aad bani salaamaya kheer badinbaadi virginia asalaamu calaykum